kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c warka wuxuu idiin ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada hargeysa waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah warsame lacdheer ee qodobadan idiin ku hayo waxa qaybka ciidamada gorgore dowladda soomaaliya oo deeq raashin ay gaarsiiyey qoysas ay abaartu saameysay madaxweynaha Puntland oo xadhigga ka jaray xarunta sheybaarka xanaanada xoolaha ee magaalada Garoowe wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland oo kulan la yeeshay guddi ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Puntland oo kormeeray xarumaha agoomaha ee ku yaala magaalada Garoowe qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminka yahaatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan ciidamada gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa deeq raashin ay gaarsiiyey qoysas abaartu saameysay Saadiye Maxamuud Xasan ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan noo soo dirtay ururka lixaad guutada 18 gamaan dowska gorgor ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deeqda raashinka u qaybiyay 400 qoys oo ka mid ah dadka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud deeqdani ayaa waxa isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka gudoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daud ayaa waxa uu mahadceliyay ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ururka lixaad ee ciidamada gorgor waxa muhiimad gaar ah in la xusana mudan gacanna inay nagu difaacayaan gacanna inay nagu qoodinayaan oo aad u jeedaan inay gacanna ay raashin iyo maaragtay adeeg aan u baahanahay nagu siinayaan gacanna ay dhiig noogu shubaayaan oo nagu difaacayaan oo maaragtay ay qoloyinkii sharwadayaasha ahaa ee Al-Shabaab saa ogtihiin halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu raashin idin qaybinayo idinna difaacayo nimanka argagixisada Al-Shabaab ceelashaanina way gubeen dadkeenina way afduubteen guryaheenina way gubeen shirkadihii iyo isgaarsiintina way naga baabiyeen saa ogtihiin marka koobaad aanu mahad celinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanana u maaragtay u duceyno waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado kor Allah ka dhigo dawladda Allah noo awood siiyo saliyaa urka lixaad ciidamada gorgor gaashaan la sare Cabdi Maxamed Suul Nuuge ayaa sheegay waajibaadka ciidanka ay ka mid tahay in gacanta lagu caawiyo shacabka gacanta lagu difaaco isagoo u mahad celiya xafiiska arrimaha bulshada isku xirka ciidanka iyo shacabka suuragal mu kula tahay qof weyn ee baaluq ah ee dhowr iyo labaatan jir ama soddon ka badan jira in laga dhaadhiciyo Cadakibir oo ku dhashay laftiidii kuwa degan waa gaalo ma suurtoobi kartaa arrinkani waa arrin ka fog waa laba jirkii canuga markaa la geeyay iskuulka waxaa lagu soo bilaabay in loo geliyo in si loogu lumin lahaa diintiisi marka tartii dagaalka iyo jihaadka intaba walaalkay baa ka hadlay waxaan ku hadlayaan ku darayaa horta awlaada aan toosina midda labaad waxaan leeyahay waxaani waa raashin ma ahin hay-ad waxay soo dhiibtay waa wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda soo mariyay soo dhiibeen waana rajaynaynaa intaani in ka badan inay soo gaari doonaan waa wajigii labaadan u malaynaa halkan aan imaano maanta maalinta way iga farxad badan tahay Cadakibir waxaan u maynaa maalinta waxaa joogtay 17 ruux oo gudoomiyaha u horreeyay dee maantana waa ka iyadoo biyo la cabana lahayn wax shay lagu iibsado ama dukaan ama maqaayad furan aysan jirin sababtoo ah shilin Soomaali ma shaqaynayn waxa wax lagu iibsanayo waxay ahaayeen EVC atankii wax lagu iibsanayo hadday qarxiyeen ee ceelkii biyaha laga cabi lahayna kaa gubeen dadkaasi ma kula tahay inay nolol dambe ka rajaynayaan ha ka yaabin xataa diin sal kuma leh qaar ka mid ah dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dhankooda ka mahad celiyey una mahad celiyey ururka lixaad guutada 18 ciidamada gorgor deeqda ciidamada soo gaarsiiyeen walaalaheen baan soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaadeen weligood ma hajireen anu ciidanka ka mid ahaa jiray semanaa soo maray waxaa aduun ugu daray u xigtay inaan naf ka doono caleen aan rugnay anu aduun waa soo maray xoogga dalka ka mid aanu ka mid ahaa waa ku soo gubtay waa ku ilmo dhalay alxamdulilah rabbil caalamiin hadda wadashan yar yar oo hadda soo baxay iyo dowlad cusubna waxaa leeyahay noolaada sacdiya maxamed xasan tv-ga caalamiga s b c magaalada cadaado madaxweynaha Puntland siciid cabdulaahi dane ayaa xadhigga ka jaray xarunta sheybaarka xanaanada xoolaha ee garoowe
abdiwale cagaananna ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan noo soo diray. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland ayaa xaray ka jirtay sheybaarka baaritaanka caafimaadka xoolaha ee Garoowe. Sheybaarkan oo laga daafuray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa qayb ka ah mashaariic uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta Afrika, ayna fulinayso hay'adda Save the Children. xarunta sheybaarka oo xariga ka jiray madaxweynaha Puntland Siciid Dani ayaa shaqaalaha xarunta waxa ay madaxweynaha uga warrameen habka uu shaqayn doono sheybaarkan. Madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka warramay mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay. Laboratoriga ama sheybaarkan lagu talagalay xanaanada xoolaha oo laga daafurayo magaalada Garoowe haddu alaydmo, sheybaarkan oo xanaanada xoolaha loo isticmaali doono ama baaritaanka xoolaha, waxaa lagu talagalay in uu gaaro ama u shaqeeyo dhammaan Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal iyo Sool iyo intaan ka dhowdhow. Laba bilood ka hor baan waxaan ka daafurnay mid ka la mid ah magaalada Qardho oo lagu talagalay xoolaha deegaanka jooga. Marka kan wuxuu noqonayaa kii labaad, islamarkaana wasaaraddu waxay qorsheynaysaa gacanta ku haysaa laba kaleto in la daafuro. Marka kan wuxuu ka mid yahay mashruuca u adkaysiga abaaraha oo ay maalgelisay Bangiga Horumarinta Afrika, ayna fulinaysa hay-adda Save the Children. Marka mashruucan mashruuc ballaaran oo horumarinta la xiriira gaar ahaan xoolaha Puntland iyo in wax ka qabto deegaanka iyo biyaha. Mashruucan marka waxaa ku jiray in maxjar iyo suuq iyo laboratory ama sheybaar kan oo kale taaqara laga sameeyo. Laba bilood ka hor baa la daafuray. Waxaa ku jiray oo hadda la dhagax dhigay oo shaqadiisa asbuucan hadduu alle soo socda ay bilaabanaysaa maxjarkii iyo suuqii xoolaha ee magaalada Daarussalaam oo hoos timaada degmada Galdegob. waxaa sidoo kale ku jiray wadada isku xirta Sheerbi Dhahar iyo Xingalool oo iyadana madaxweynu dhagax dhigay laba bilood ka hor oo iyadana hadda shaqadii socoto. waxyaabahaas dhan waxaa loo sameynayaa in wax laga qabto horumarinta, in wax laga qabto xanaanada xoolaha, in wax laga qabto deegaanka, in kor loo qaado dadka dakhligooda iyo saameynna lagu yeesho noloshooda, gaar ahaanna waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin xoolaha iyo deegaanka la xiriira. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Puntland Maxamed Cabdullaahi Axmed ayaa dhankiisa sheegay in sheybaarkan uu ka qayb qaadan doono horumarinta iyo caafimaadka xoolaha ku dhaqan deegaanada Puntland. waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan ka daafurnay sheybaarkii xarunta dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland. run ahaantii sheybaarkaas oo u adeegi doona dhammaan gobollada Puntland oo dhan, halkan ay noqon doonto xaruntii dhexe shaqada qabanaysay. waxay ahayd hawl loo baahnaa in mar hore la qabto, laakiin nasiib wanaag maanta ayay ku soo aaday. wuxuuna kafayn doonaa oo dabooli doonaa baahi badan oo wasaaraddu ay u qabtay in la baaro, la hubiyo tayadooda, caanaha iyo hilibka iyo maxaan ku dhahdaa caafimaadka xoolaheenna, si aan u ogaano xanuunada iyo wixii markaa waxa waaye xoolaheen waxa weeye ay qabaan, wixii markaas daaweyn iyo jawaabinta markaas waxa weeye ay noo fududaato. run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo mar walba nala garab taagnaa talo iyo tilmaamooyin toolmoon. waxaan kale u mahadcelinayaa hay-adihii hawshaa nagala shaqeeyey oo ay ugu horreyso hay-adda Save the Children, IGAD, Bangiga Horumarinta Afrika. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. sida la sheegay, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna, waana beeska nolosheenna. saas darteed waxaan u baahanay inaan siino marka ihtimaam gaara oo si gaara aan u xanaaneyno. mashaariicda noocaan oo kaleeta ah oo dadka noloshooda taabanayana waa mashaariicda aan u baahannahay inaan iska kaashanno. Cabdul Cagaran, SBC, Garoowe. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa shaqada wasaaraddiisu haysa uga xog warramay guddida khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Barreexaan ayaa maanta kula la qaatay guddida khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Soomaaliland. kulankaasi ayaa wasiirku ka warbixiyey waxyaabihii u qasoomay qorshayaashooda mustaqbalka iyo caqabadaha hortaagan. intaas kadib mudanayaasha ka tirsan guddidani ayaa halkaasi su'aalo ka weydiiyey. magaalooyinka waa dadka degdegan, biyo joogtaana way u baahan yihiin.
magaalooyinka qaar marka roobku yaraadaan abaaraha biyo dhaamiska kusoo darsama sida burco kale iyo magaalooyinkaas waxaa laga yaabaa iyo 400,000 oo qof ama ilaa 500,000 biyo siiyaan in ilaa 300,000 oo tuulo kalena ay biyo dhaamiska soo doontaan oo maalintii 100,000 ilaa 200,000 booyadooda ka baxaan markaas kuwaas laftooda xoojin badan baan sugnay. Waxa baarlamaanka laftiisa uu nagala qeyb qaatay sanadkii dhowaystay oo budgetkii miisaaniyadda waxaa ugu jiray burco iyo ciribaabba ugu jiray kharash. Marka hawshii burco iyada ceelo dheeraadana waa loo qoday, solar systemna waa si shidaalkii looga yareeyo waa loo sameeyey. Waa kaaba shaqadii socota burbura ceelo dheeraada waa xoojinay kuwaanu hay-adda caalamiga kasoo qaadnay iyo kuwaanu waan xoojinay magaalada la yidhaahdo ciribaabo. Sistemka biyo gelinteeda aad iyo aad daciif ah, ground waterkeedu wuu fiican yahay, laakiin magaalada waxaa laga yaabaa inay soo galaan la yaabtaan 700,000 oo mitir cubic biyaha gebigeeda, 20,000 oo guriyinka badanna magaalada weelaada. Dadka ay guryaha ugu jiraana waa 1,000 ilaa 2,200 saas u kala. Marka waa meesha haddana markii magaalo noqoto ugu liidata biyaha dalka, iyadoo ay tahay meesha ugu biyaha dhulka hoostiisa meelaha ugu badan iyadii bro. Taasna waa xagga administration iyo maamulkii iyo wasaaradda oo aan gacanta ku haynin iyo wixii waa looga furo dhexdood ka baxay. Marka waa xaqiiqad jirta oo in 700,000 mitir cubic magaalada soo gaaraan sidii miyigiibaa kayos laga dhaansadaa ilaa taagtaagay meelahan yarare biya qasabada yare suuqa ku dhex yaalla. Marka waxaanu qorsheynay mufti baanu diray maqnaa laba wiig sarfey soo sameynaya biyaha ciribaabo, sarfey dhammaystiran bay soo sameyn sidii biyaha loo bilaarin lahaa. Marka qorshihii hore way soo dhammaystireen, warbixin dhammaystiran oo daraasada oo wax laga qabanayo sidii biyaha magaalada loo gaarsiin lahaa bay wasaaradda keenay. Jineeradii khubarada aan dirnay iyo qarashka miisaaniyadda ugu jira iyo kharash kale aan u warqaynay in miisaaniyadda soo socoto loogu daray labadaas baanu doonaynaa balay magaalada biyaheeda lagu xoojiyo. Cidna dee ku halaynayn waa shaqadii adaa baarlamaantiin laydin doortay anaguna aan mas-uuliyiinta u ahayn. Taas waa ciribaabo magaalada laga laascaanood, magaaladaas biyo way leedahay aada u badan laakiin biyo way yaryihiin, way qadhaadhyihiin, ma yaraa aduun badanyihiin qadhaadhyihiin. Marka kambini nugaal la yidhaahdo waa desalination system sameeyo si fiican loogu riyo oo dad imika ilaa 4,000 oo guryaha bay biyaha geliyay. Ciribaabo ka badan baa nimankaa shicibaaya biyaha qadhaadhaynaya iyagu labada warshadood iska daba diini, haddana 3-4 bay kasii badan yihiin ciribaabo dadka biyaha siiya. Runtii wasaaradda heshiis bay la gashay sharci bay ku shaqeeyaan, waana dhiirigelinaa maadaama dadkii biyo siinayaan service qabanayaan oo dee shaqo loo baahnaa qaban. Dhulka kale miyiyada magaalooyin badan baa biyana wakaaladaha iyo system laga shaqeysiiyey. Magaalada laga caynaba idinka biyaheeda aad bay isu bedeleen, waxaana usoo kordhinaynaa in maadaama ceelal badan yaraatay biyihii la macaaneeyey in iyada lafteeda wakaalad loo sameeyo rasmi ah. Markii hore dee sida gobolada magaalooyinka kale unbaa isu duway iyo maamul guud una ahaayeen, laakiin si wakaalad function ay u shaqeynsa dowrame magaalada la yidhaahdo sala socotaan waxaa gacanta ku haya maamul shaabag kubin la yidhaahdo niman odayaal oo qoyaana ilaa 17,000 oo sablay bay maamulaan biyo gelin. Laakiin hantida ay gacanta ku hayaan dhigo hanti dowladeed maamulka ay gacanta ku hayaan, waana runtii si fiican uga maamulaan caadada lagu hadlo. Dowladda iyo hay-adaha iyo ciddii kale aan kala kaashanaynana waa xoojinaa hadiyo jeer. Iyaga laftigooda miisaaniyadda iminka sanadkan sii dhammaanaysa lacag baa ku jirtay, dhaam baa ku jiray. Dhaamka waxaanu lagu sameeyey iminka shaqada ay ka socotaa biyaha hadiyo jeer ground waterka hoos u dhaca baa la yidhaahdaa. Marka artificial recharge baa loo baahday
دامن تلاق و تسبیه هاش و دعایی اکو فرق سراغو ساق داره. دکه شغل اسم وی ساق داره. ولی هر مکان اسکو دور دل که شغل بیه و آد و عروس باقی ساق داره. ورسه مسیعید علی ورک ورباین تی اس بی سی مقاله ده هر گیزه. وسیر ک عدارت یه گرسور ک دولت قبلت کبوت لان ایا کرم یا ری حرامها اقوامها یکی یا ل مقاله ده گروگه. جامع عیسی محمد ایا وربحین امور تاسوکو سابسن گروگه نگه صاد درای. وفدي أهو جامن أي وزير كعدالة دستور كي أرمها الدين تبنت لان محمد عبد الوهاب أي مان تكر مير حرمها لجوح عنان أي أقومها أي كويا لجرو أي كراء أمل أي حرنت أقونت أي جرو وزير كوحة بوقشة كوه لي وزير كحجين كوزارة أي أجاسم يال وحة أين كل ملقاتين ما ملدا حرمها لجوح عنان أي عرورت أقونت زمان قري وكوه اللي أفقا أقومها جرو أي كور بحي حالة أقونت أي جرو دي أدب وهم سلوينين أبونا فرح سنهاي بوغشادة وزاردة و اي نتو سيان تدال كودة يجهدية اي اني اغادان حالد اي خصوان تهي اغان تكو حريسان حالو تقرو اي احواش قود و اقومها و اي چعليهين ان شاء الله اني من مدو تغان قارنا هذا صومرين سيدا حرونت اقومت امل وزير روح يمامل حرونتا واحد الاساسي كون يسغال بغل يسغاشن يعفرتي بشي كواتسين يتون كيدي حرونتان وحا صومر يدد آدو فربادن وكميال غاري وكبحي وكوشرا دمان واحياها الدولدة إلا هير وزير أغاسيمي برفاسور دطور انجينير وحول بغله هادنا وحا كوشرا انتاس كبادن بايستيبا چوك ورشد وي يسو ساريسا بلشادة أقومها أو أح دادكو وكوشرا عسان وان لحين وايي واردكي يو تمن تابين لها ساستر تدوها نوچعال هيدا دالك يغا إيو إله باريغا يغا إنا يونقون كوكا هوسي يكو واردين تالي وزير وزارة عدالة بنتلان محمد عبد الوهاب ايا او قدنبين كهال لي قرشياش وزارة اوغايا لارمها اقومها ساكا وحان رو كوتا قناي كورمير حرونتا اقوانتا الامل وكوتا لنعا كونفراد المقالة واسواء عرقناي waxaan kula hadda joognaa xarunta agoonta garowe oo xarun weyn oo qadiimi ah oo muddo 30 sano ku dhow dhisan waxaan ujeedkaygu ahaa inaan u kuur galno oo aragno baahiyaha carruurta agoonta ah xarunta baahiyaha ka jira caafimaadka biyaha waxbarashada meelaha wax ku baranayaan sida wax u baranayaan iyo xaaladda guud inaan qiimeyn aragno waa soo aragnay shaqo fiican baa ka socota xaruntan iyo xarunta kale oo ayadu xarun cusub ah amal labadaba ugu mahadcelinayna maamulka iyo dadka gacanta ku haya wasaaradda waxa ka go'an inay wax ka qabato daryeelka caruurta agoonta ah waxaan runaa insha Allah inaanu markaan qaymeyno oo aan toogno xarumaha kala duwan inaanu ka shaqeyno sidii loogu heli lahaa xeerar iyo siyaasado iyo hanaan wada shaqeyneed oo rasmi ah oo waxa looga qabanayo lagu horumarinayo baahiyaha agoomaha ay qabaan ama xarumaha agoomaha ka jirta waxaan kala rabnaa inaannu sameyno wada shaqeyn iyo iskaashi dadka Soomaaliyeed ee muxsiriinta ah ee daneenaya inay ka qayb qaataan arrimaha agoomaha iyo wasaaradda iyo dawladda Puntland baan ka shaqeynaa iskaashi iska kaashadaan sida caruurta agoonta ah oo aan laga dayacan inta banaanka joogta oo fursad waayay oo booskoodii ama aabahood ama waardkooda boos ku jira loo galo oo la caawiyo waxaan rumaynaa inaannu markaa u qareyno oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale muslimiinta ah iyo dawladdu ay iska kaashadaan sida caruurta agoonta ay u heli lahayn waxbarasho xanaano caafimaad iyo inaysan ka hoos dhicin kuwa waardkood joogaan taasaan naga go'an ayadaan ka shaqeynaynaa anaga ka wasaarad ahaan waxaan naga go'an inaannu arrinta agoonta si gaar ah aan uga shaqeyno Jaamac Ciise Maxamuud SBC Garow maamulka gobolka Togdheer ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee gudida qandaraasida qaranka Soomaaliland ka hirgeliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer warbixin amurtaasi ku saabsan waxa Burcan looga soo diray wariyahayaga Sideeq Xasan Waabeeyo agaasimaha gudida qandaraasida Soomaaliland oo ay weheliyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska guud ee gudida qandaraasida Soomaaliland ku yeelan doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer munaasibad kooban oo loo qabtay xarunta jirka xarunta gudida qandaraasida ee gobolka Togdheer
ayaa waxa uu horeen ka warbixiyay adeegyada iyo shaqooyinka uu sida joogtada u qaban doono xafiiska nisduwaha gudida qandaraasyada ee gobolka Togdheer. Injineer Shafiici Maxamuud Haashi iyo agaasimaha guud ee gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Maxamed Caynab. Xafiiskan oo qaban doona dhammaan shaqooyinkii aynu ugu tagi jirnay hargeysa ee qandaraasyada qaranka. Reer Burcuun badan bay ka cabanayeen maamulka maamulkaana loo soo daadajiyo. Maanta madaxweynaha qaranka iyo gudida qandaraasyada waxay garwaaqsadeen oo gudoomiyahooda Maxamed Cabdullaahi Guuleed hor kacayo in la daadajiyo maamulkii, in wixii qandaraasa ee gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa ee dowladeed uu soo mari doono xafiiska qandaraasyada qaranka insha Allahu Ta'ala. Waxaan maanta hortiina kaga dhawaaqayaa in xafiiska qandaraasyada qaranku uu furan yahay, diyaarna idin la yahay inuu adeegyadii qandaraaska ee Hargeysa loo doonan jiray aan maanta xafiiska qandaraasyada qaranka aad ka helaysaan insha Allahu Ta'ala. Waxaan u nimi Burco inaanu ka furno xafiiskii gudida qandaraasyada. Burco waxay nasiib u yeelatay gobolkii labaad ee aanu ka furno xafiiska gudida qandaraasyada. Waxaan rabnaa xafiiska haddii ilaahay yiraahdo in siduu yahay looga shaqeeyo, tacabkii idinkaga bixi jiray inaad Hargeysa timaadaanna aanu idinkaga bixinay halkan wixii shaqaa ka qabsataan haddii ilaahay yiraahdo. Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a shirkadaha ka shaqeeya dhismaha ee magaalada Burco oo ka hadlay xarigga jarka xafiiskan ayaa sheegay in gobolka Togdheer baahi weyn u qabay hirgelinta xafiiska gudida qandaraasyada, waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani ku bogaadiyeen gudoomiyaha gudida qandaraasyada Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Guuleed hirgelinta xafiiskan oo baahi weyn ay u qabeen gobollada bariga Soomaaliland. Waanu ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka in maamul daadejin la sameeyo oo insha allahu saaka halkan ka daahfurno xafiiskii runtii ee gobollada bariba, maadaama ay nahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco gobollada bari oo dhan aynu nahay santarkii. Saakara waxaynu joognaa xafiiskii gudiga qandaraasyada in qofku haddii ilaahay idmo markii wax la hayeysiinayo ama gobolka ha noqoto ama gobollada kala duwan ha noqoto insha allahu tacaala halkan uu ka soo xiraysan doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad ima saddexaad baan u mahadcelinaynaa gudiga, kalena waxaan u mahadcelinaynaa gudiga qandaraasyada qaranka oo ka mid noqday xarumaha dowladeed ee soo daadejiya maamulka. Marka meel dowlad laga sameeyo ama maamul ka jiro, xaragada koowaad ee leedahay waxa weeye in maamulkii la kala furfuro la gaarsiiyo, maadaama aynu gobollo badan oo kala duwan dalkeenu ka kooban yahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa inuu xafiiskaasi furmo oo shaqooyin badan oo wanaagsan ee qaranka u haya. Mahadaasna waxa le ay caddayn labaad siinaysaa in dhallinyaradu wax bedeli karto, in Maxamed Guuleed markii uu yimi xafiisadii gobollada ee gudiga qandaraasyada wada daadejiyay sida kan aynu maanta maraga ka nahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa isuduwaha loo soo magacaabay iyo furitaankaba. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, baahina waa loo qabay, waa la shaqayn doonaa insha allah sida laamaha kale dowladda iyo madaxda kaleba loola shaqeeyo. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Haddii hawshii lasoo daadajiyey, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha gudiga qandaraasyada, agaasimayaasha, madaxda kale ee gobolka, isuduwaha loo soo magacaabay gobolka, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Maanta waxa weeye mar haddii gobolkeenni loo keenay, aad iyo aad baynu madaxweynaha iyo gudida qandaraasyada intaba aynu uga mahadcelinaa iyo agaasimayaasha dhammaantood. Xafiiska kan iyo kuwa dambe furmi doona iyo haddii alle idinkee madaxda halkan iyo isuduwaa cusub ee halkan gudiga qandaraasyada, aad baan idin soo dhaweynaynaa, xafiiskaanu soo dhaweynaynaa, agaasimahaanu soo dhaweynaynaa, madaxda halkan fadhida ee gobolka ee jaad walba leh ayaanu soo dhaweynaynaa. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay qolada iyada wax dhistay ee shirkaduhu waxaanu ku qabnay hawl badan, baanu ku qabnay hawl badan, baanu ku qabnay taraasidka iyo Hargeysa iyo tartanka hawsha badan ee hudheel lehe, dhaxniin lehe, gaadi lehe, shidaal leh. Dee mar haddii maanta la gartay in gobolkan la keeno xafiis xafiisyada ka mid a, waa arrin aad noogu fiican. Waxaanu soo dhaweynaynaa xafiiska qandaraasyada qaranka ee gobolka Togdheer iyo madaxdiisa kala duwan, isuduwaha iyo agaasimahiisa guud iyo dhammaan shaqaalihiisa kala duwan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay waa waqti loo baahnaa. Waxay noo tahay farxad bay noo tahay iyo waxa weeyaan guul in waxa weeyaan mataqaanaa magaaladii magaalo madaxdii Burco laga furay xafiiskii loogu talagalay ee mataqaanaa gudida qandaraaslayaasha gobolka, waana guul la gaadhay. Waan aad baan ugu hambalyeynayaa waxa weeyaan mataqaanaa isuduwaha gobolka inuu la kulmay xilli wanaagsan isagoo cusub oo maalintii la soo magacaabay
in haddana uu xafiiskii furo ku guuleysto aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidiiq Xasan waa warbaahinta SBC Burco. Ururka haweenka ee degmada Carmo ee Puntland ayaa doortay hoggaan cusub. Axmed Maxamuud Axmed ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan noo soo diray. Munaasabadan ayaa ahayd mid haweenka degmada Carmo ay ku dooranayeen hoggaanka ururka haweenka degmada Carmo ee Himilo, waxaana munaasabadan ay haweenka ay ku doortay saddex xubnood oo kala ah gudoomisada ururka, gudoomisa ku-xigeenka ururka Himilo, iyo sidoo kale xogeynta ururka haweenka ee Himilo, iyadoona ay doorashada u dhacday hab gacantaaga. Ugu horreyntii xubnaha u sharaxaan xilalkan ayaa la hadlay xubnaha doorashada, iyadoona 35 xubnood ay dooranayeen saddexda xil, waxauna xubin waliba ay sharaxday waxa ay u qaban doonto hadday codka siiyaan. Ururkani ma noqon doono yacni urur dhaha xuquuq baa naga maqan oo xaq aanu leenahay ayaanu raadinaynaa urur dhaha insha allah ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa urur maxay isagu wax qabsada oo wax qabad leh midda kalena raadsada waxyaalaha ka maqan oo yacni loo baahan yahay inay hay-aduhu u qabtaaniin. Wax badan ka soo shaqeeyey ururada haweenka, aniga oo wax badan ka soo shaqeeyey nabadaynta degmada, aniga oo ah hooyo Soomaaliyeed oo hooyonimo ku soo shaqeeyey xilkana aanu rabno inaanu Soomaali weyn u qabanno degmadana u qabanno iyo dadka iyaga aanu la tiganahay. Ururka haweenka ee degmada Carmo oo magaciisu yahay Himilo, runtii waxaan u sharaxnahay xoghaynta runtii haddaan dhaho wax kasta aan qabanayo un baa sheegi karaa, waa igu dheeraanaysa hadalku, laakiin waxaan diyaar ilaahay inaan cod iyo qalin wax idinku qabto. Inaan isu u sharaxnahay xoghayn ururka haweenka degmada Carmo Himilo, waxaan hadeer kasoo shaqeeyey adigu xayaan caafimaad dhul badan oo waxay tahay ners anigu boosaas oo kale. Munaasabadda doorashada markay dhacday ayaa waxaa ku dhawaaqday sida ay u kala guuleysteen gudoomisada guddiga doorashada ururka haweenka ee degmada Carmo Seen Maxamuud Siciid oo sheegtay xubin walba codka ay ku guuleysatay, iyo sidoo kale gudoomisada gudoomisa ku-xigeenka iyo weliba xogeynta sida lagu kala guuleystay. Galabta waxaan isugu nimid in aan ku doorano ururkii haweenka ee degmada Carmo xubnihii ugu sarreeyey ee ahaa gudoomiso ku-xigeen iyo xogeyn. Dhammaan waxa inoo soo dhammaatay doorashadii, waxayna ku dhammaatay sida aan sheegi doono. Waxaa tartamayay lix gabdhood oo u tartamaya saddexda xil. Gudoomisada waxaa u tartamaya Aamino Jaamac Ciise iyo Caasho Maxamuud Muumin. Waxaa 26 cod heshay Aamino Jaamac Ciise, halka ay heshay Caaisho Maxamuud Muumina 9 cod. Halkaas waxaa ku guuleysatay Aamino Jaamac gudoomisanimadii hambalyo. Waxaa kaloo tartamayay oo u tartamayay gudoomisa ku-xigeenka 2 gabdhood, Aamino Maxamed Faarax iyo Xaawo Maxamuud Cali. Waxaa loo tanaasulay Aamino Maxamed Faarax oo ku guuleysatay gudoomisa ku-xigeenkii. Xoghaynta waxaa u tartamayay 2 gabdhood, Maariya Cabdulaahi Maxamuud iyo Faadimo Cali Axmed. Maariya waxay heshay 25 cod, halka ay Faadimo heshay 10 cod. Halkaasna waxaa ku guuleysatay xoghayntii ururka Maariyo. Saddex xubnood ay ku guuleystay xilalkan kala ah gudoomisada ururka haweenka ee degmada Carmo iyo gudoomisa ku-xigeenka iyo weliba xogeynta ayaa ugu mahadceliyay xubnihii doortay. Alla subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo qabashadiisa. Ininkana dabcan waxaan nahay hal jir oo yacni isla socda ama hal urur oo yacni hal wax ka wada duulaya. Xilka noo doorateen culays weyn weeye, qof yiraahda hoggaan baa noqonayaa, hoggaan wax culus weeye, wax weyn weeye, noogu ducaya horta in Ilaahay nagu asturo. Horta waa mahadsantii, waan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad noo doorateen, aad noogu igmateen xilkan. Runtii dhammaanteen waxaan nahay ulya diirkeed. Intaas kadib
waxaa munaasabadda ka hadlay isla markaasna u hambalyeeyay xubnaha la doortay. Haweenkii ka soo qayb galay qaar ka mid ah isla markaasna sheegay inay garab taagan lana shaqayn doonaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday maanta meeshan oo ah qof iyo cod qofka ay rabeen bulshada iyo haweenka reer Carmo ay soo saarsadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Walaalahaygana si khaas ah ayaan ugu hambalyeynayaa, waayo waxa waaye saddex qof oo tiimka ay iga wada duwan yihiin dadka kale. Saddexda qof ee soo doorateenba waa tiim aniga ila shaqeeyey si fiican aan u aqaano. Runtii munaasibadan farxad weyn ayay galabta ii tahay. Ilaahay baan uga mahadcelinayaa. wax badan baan ku taameynay muddo 2 sano ku dhow in aan doorano xubnihii nadaadihin lahaa ee na hogaamin lahaa ee aan ku nasan lahayn ee aan kaga haqabi lahayn baahiyaha jira. Runtii Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Galabta waxaan ku guuleysanay oo Ilaahay noo suurtageliyey in aan doorano xubno waxtar ah dadkooda iyo deegaankooda wax u qaban kara. Bacdal salaan, waxaan leenahay inta cidda hadda ku guuleysatay xilka culayska badan loo idmaday Ilaahay inuu ku guuleeyo baan Ilaahay ka baryaynaa insha allahu tacaala. Hambalyo baanu leenahay gabdhaha yaryarka ah oo curdinka ah oo dalkooda wax u soo bartay, dadkooda wax u soo bartay, Ilaahay kuula qabto, Allaha ka dhigo. Wax badan baanu raadinaynay ururka waxaga, ururka degmada Carmo Himilo waxaga oo da'yar wax u soo baratay, waxna u dooni karta, waxna u qaban karta. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso. Taa wadayr qodobkaas ugu xugun gunaanada gabagabo ahaa warkii caalamka soo daawateen. Warku wuxuu idin ka imanayaa xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. waxaana u diyaar ahaa isla markaan idin la socodsiinaya anigu ah Warsamo Laadheere. Warkan warka xigeenta inuu isugu doono oo Warsamo Laadheere iyo barbaarinta SBC oo dhammaantay dhammaantii idinka tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.